بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وانتم بخير. كسو دواد وحبنت عيارها كلسن تي في انكو بلاونو كوحدة كوبادة عاكتي باير مونيقا يالا لحرينيا حيد قوير كو عيار حولك غرق انجليسك يكوحدة توتنهام هاري كين شغال لا تنجير كان يا مالميه يوغود بيئي وحقوق زنا انو سي جوغ كوحدة كوبادة عاكتي توتنهام ايو كدي دنيا هاي ولي انو هشيس وسقوسي عيارين كان وحين اوباهاني توتنهام ان هشيس دير يكسي حان عيارين كان كوحدة كوبادة عاكتي باير مونيقا يغرشوه دا ويرك وكجرا كدي مركي سنة عيارتك اللي صودها فروبرت لندوسكي كوحدة كوبادة عاكتي بارشلونة وكوبيري كوحدة كوبادة عاكتي كريستال بالاس يا كوهن قودي إن جلسي خلقالة لبعتن مليانة يوصوغة توكوليان قلقر لبعتن جيركا حولك قرنك يودنك انجريسكا انتو سوق بوقو من سوق كالإيبسيكا وحي إن شاء الله يكغبتها يريان قد حايني ويسا كوحدة كوبادة عاكتي كريستال بالاس وكمي تكوحا أدر تما يوريالك ودنك انجريسكا كريستال بالاس جلسي يكوصت إنكا بدن لبعتن مليانة يكسيسو لكن كوحدة كوبادة عاكتي جلسة يا كبير دي العقاد كاسوغي مانا يا كوحدة كوبادة عاكتي كريستال بالاس لانكا كلا عيرين كوحدة كوبادة عاكتي أرزنال يحولك قرنك ودك بوتخال نونا تفرس يا أوباهان إن الشيسك أما هذا هشيس عادية لكاديكو مدام كوحدة كوبادة عاكتي مرسيلي يسان عيريت كان سي أماها وقبيري كويلا تنجير كان حولك قرنك ودك بوتخال كوحدة وهو قامي معلن كوحدة كوبادة عاكتي أرزنال ميجل أرتيتا وكوا يبوز جوك تاه waxaan ku qasbanaadeen oo ka tago kooxda kubadda cagta Arsenal garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa weli ka qosan inay heli karto jeelatan jirka xulka qaranka ee waddanka Belgium ga iyo kooxda kubadda cagta Leicester iyo Telmers kooxdan ayaa soo bandhigtay 25 milyan ay ku doonayso laakiin Leicester ayaa albaabaha ka soo xiratay inkastoo xaalad adag ay ku jirto marka loo eego xaaladda English Premier League kooxda kubadda cagta Leicester 6 kulan ay ciyaartay hal kulanna gool weyn ma gaarin kooxda kubadda cagta Leicester kali halle baa heysta oo hal barbar ay qaadatay dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa wali waan qaltaagaysay inay heli karto wariyanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka ee wadanka Brazil Roberto Firmino January u baahan tahay yareenkan inay weerarkooda ku soo kabto kooxda uu gaamiyo macallinka kooxda kubadda cagta ee Juventus Mr. Milan Allegri ayaa u baahan qorsho ciyaartoy weerarka ciyaara Liverpool ayaa ka xudaneysa inkastoo macallinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool sanad ayaa ka soo dhaafay oo waayay Said Mane kaasoo Bayern Munich ku biiray waxa iska cadahay inaysan si fudud ku heli karin ciyaarenka weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee waddanka Brazil Roberto Firmino kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa Barcelona waxay kala hadlaysaa inay heli karto 18 jirka xulka qaranka ee waddanka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona gaabi ciyaarenkan ayaa kontrakti cusub u soo yeeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona Bayern Munich ayaa u baahan qorshahooda qadka dhexe mustaqbalkiina ay ku xaliso maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa u arkay ciyaarankan inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsanay ee qadka dhexe mustaqbal wanaagsan ee kooxda kubadda cagta oo 18 jir waqti dheer ciyaari kara hadii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ku guuleysato ay Barcelona ay ka soo qaadato dhanka kale kulamo ka tirsan weelada kala duwan ayaa la ciyaaray hadii aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa 5-2 kubadda sii dhigeeda Leicester Brighton helay ciyaareedkan guulo weyn ayay gaareysaa horyaalka 13 dhibcood ayay leedahay kaalinta afaraad ayay ku jirtaa kooxdan sidoo kale kooxda ay la ciyaareysay Leicester 6 kulan ay ciyaartay hal dhibic kaliya ayay qaadatay kulamadii kalena dhigta ayaa ciidda loo daray macallinka kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa laga cabsanayaa intii horyaalka 12 kulan laga ciyaarin garoonka ugu dambeyntii laga ciyaariyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa afka ciidda u dartay kulankii la wada sugayay todobaadkan kooxda kubadda cagta ee Arsenal macallinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u muuqda inuu kulankiisa ugu horeeya wajigabax u muuqda halka macallin Ten Hagna guulo waaweyn uu gaaray ugu dambeyn horyaalada waddanka Spain ayaa sidoo kale kulan laga ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Osasuna ayaa wajahday kooxda Real Valladolid 2-1 kooxda kubadda cagta ee Osasuna ayaa ku badisay Athletic Club ayaa la yeebay looga badiyay kulan Spain ay wajaheen kooxda kubadda cagta ee Villarreal 4-1 Elche uga badisay Valencia kooxda kubadda cagta ee Getafe ayaa 5-1 ku qabatay horyaalka waddanka Talyaaniga hadii aan eegno kooxda kubadda cagta ee Girona iyo waxa ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Sassuolo 2-1 ayaa kulankooda ku soo gabagabowday Spezia kooxda kubadda cagta ee Bologna 2-2 la gashay Hellas Verona 2-1 ayaa uga badisay Sampdoria Udine iyo Roma isku baxana Jose Mourinho afka ayaa ciidda loo daray 4-1 ayaa looga badiyay gudahaantaas aan ku soo gabagabeynaynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV nabadgelyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso
استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وغور ريا إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم. دهب شيل هول فضايدية هاجة مالية ديت.